Waswaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 5ta bisha November sanad 2020ka. Ku soo dhawaada warka waswaxnimo ee shabakada Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media. Media, Media. Xubna kamid ah xisbiga wadajir ee uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in laga fujiyay sawir uu musharaxnimadiisa ku cadeynayay. Kaas oo ku dhignaa inta u dhaxaysa masjidka isbahaysiga iyo hotel SYL oo aad ugu dhow madaxtooyada fila Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in shalay duhurkii sawirkani la fujiyey, waxayna ku eedeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa koofiya caste ee ilaaliya madaxtooyada fila Soomaaliya. Sida ay ku warameen mas-uuliyiinta xisbiga wadajir, waxaa la filayaa in dhowaan ay shaaciyaan in ciidanka madaxtooyada oo amar ka qaadanaya saraakiil ka tirsan fila Soomaaliya ay fujiyeen sawirka musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mas-uuliyiinta sanadkani u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada fila Soomaaliya oo xiriir lala sameeyay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintani, waxayna u muuqataa xaalad kale oo cusub taasoo saameyn karta ololaha doorashada musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada sanadkani. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee boor ku dhegsada magaalada Muqdisho, waxaana jirta cabsi kale oo ay qabaan in laga fujiyo kuwa kale ee ku dhegsan doona waddooyinka Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wafdigiisa ka mid ahaa taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambolushe iyo siyaasiyiin kale. Wararkan ilna ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed uu Jowhar u joogo in la qanciyo beesha xawaadle oo diidan doorashada Hirshabeelle, iyaga oo ku doodaya in la duudsiyo xuquuqdii ay lahaayeen. Kahor intuusan Muqdisho ka bixin Shariif Sheekh Axmed, waxa uu la kulmay ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska guud ee beesha xawaadle. Sidoo kale ugaaska ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo, waxa uuna la wadaagay wixii ay ka wada hadleen isaga iyo Shariif Sheekh Axmed. Shabakada Sirta Media ayaa xuku heshay in Shariif Sheekh Axmed uu Jowhar ugu laabtay in madaxweynaha uu ka yimaado gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ama in caasimada loo wareejiyo gobolka Hiiraan si loo ilaaliyo nidaamka awood qaybsiga Hirshabeelle. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in Cali Guudlaabe ogolaaday inuu ka haro tartanka madaxweynaha, islamarkaana uu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka, halka warar kalena ay sheegayaan in beesha Xawaadle ogolaatay inay qaadato madaxweyne ku-xigeen iyo caasimada maamulka Hirshabeelle. Weli ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ay dhinacyadu soo saareen, hase yeeshee waxaa isa soo taraya wararka safarka Shariif Sheekh Axmed iyo ku noqnoqoshadiisa Jowhar, isagoona jarjaray dhammaan xarigyadii ay isku xirxireen madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin. Dhanka kale, taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guuleystay in guddoonka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle uu ku daro nin ay qaraabo dhow yihiin, kaasoo lagu magacaabo Mahad Xasan Cusmaan. Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan ayaa markii labaad kula tartamay xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwa Canab Axmed Ciise, iyadoo doorashadani ugu duwan tahay tii ka horreysay, inuu saameyn weyn ku leeyahay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo u saamaxday in Mahad uu si fudud ugu guuleysto xildhibaanad Canab Axmed Ciise. Wararka laga helaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan uu lacag u qaybiyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle si uu codkooda ugu helo, iyagoo horeba uu galaangal ugu lahaa loona filayay inuu xilkani kusoo bixi karo. Beesha reer oo Xasan oo doorashadii 2016 ee Hirshabeelle dadaal weyn u gashay ayaa ku guuldareysatay inay xilkan yeesho, iyadoo dadaalkaasi uu hogaaminayay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, balse hadda ayaa u suurta gashay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir asagoo adeegsanaya awoodda ciidanka qaranka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in xal laga gaaray dagaal siyaasadeedkii ka dhex jiray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambolushe iyo kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Labada mas-uul ayaa isu hayay arrimo dhowr ah, iyadoo xitaa ugu dhawaan wareysi uu bixiyey Sambolushe uu ku shaaciyey in ay og yihiin awoodda uu Cali Guudlaawe u sheegtay ex madaxweyne Waare Jiis iyo Cusmaan Barre. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la soo sheegaya inuu xal ka gaaray dagaal siyaasadeedkii u dhexeeyey Guudlaawe iyo Sambolushe. Beesha Xawaadle oo Sambolushe ka soo jeeda weli kama aysan rajo dhigin inay u dagaalamaan xilka madaxweynaha Hirshabeelle, walow beesha Afgaalna ay fila Soomaaliya la rabtay xilkaasi. Shariifka ayaa doonaya inuu hantiyo wax walba oo keeni kara isku soo dhawaansho oo lagu xaliyo beelaha waxtabashada wada. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu golihiisa wasiirada geliyey waxa uu ugu yeeray banaanbax, inkastoo magaca uusan muujinaynin macnaha ereyga laga soo sheegtay oo ah government red read, laakiin aan u dayno khubarada af Soomaaliga in ay kelmad ku habboon u curiyaan amaba dhaqankeena ka soo saaraan. Waxaa la sheegay in shirka banbaxa golaha wasiirada looga hadlayo dardargelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda, iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 100 maalmood. 100 maalmood haddii maanta laga tiriyo waxa ay ku eg tahay 11 bisha Febraayo ee sanadka 2020ka. Hase yeeshee, waxaa cajiib ah, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ma wuxuusan fahmin inuu yahay ruux ku jira caloosha madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu xilka ka dhacayo 8 bisha Febraayo 2020ka, oo haddii waqtiga uu ka dhaca madaxweynaha in ra-iisul wasaare Roblena uu la dhacayo. Hawsha dhabta ah ee laga rabo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay tahay hal qodob oo keliya, kaasoo ah inuu diyaariyo doorashadii lagu heshiiyey, taasoo ah doorasho dadban 2020-2020ka.
taas waa inuu ku qabto wax ka yar 100 maalmood. Ra'iisul wasaare Roble waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan heshiiskii lagu gaaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho, waxaana heshiiskaasi uu sheegay in 10 maalmood gudahooda lagu soo dhiso guddiyadii doorashada maamuli lahaa. hase yeeshee ilaa iyo hadda oo bil ku dhowaad laga joogo muddadii lagu heshiiyey, waxa uu soo dhisi lahaa ayaa guddigii loo diray. marka waa maxay banaanbaxa uu ka hadlayo iyo qorshayaasha qaran ee uu sheegayo? mise waxa ra'iisul wasaaraha uu leeyahay qorshe qarsoon oo ah in baarlamaanku uu weydiisto in loo kordhiyo muddada isaga iyo madaxweyne Farmaajo? dhanka kale, doorashada Hirshabeelle ayaa yeelatay weji kale, waxaana bilowday olole doorasho oo ka xoog badan tii hore. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bedelay qorshihii bilooyinka soo socday ee doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. waxa uuna raadinayaa in madaxweynaha uu ka yimaado beesha Xabadle iyada oo la ilaalinayo heshiiskii hore. Farmaajo, Fahad Yasiin iyo Cali Guulaabe ayaa iyagana raba in madaxweynaha Hirshabeelle ka yimaado beesha Abgaar si khilaafka labada gobol ee Fila Soomaaliya uga faa'iidaysato doorashada guud ee Soomaaliya oo guddoomiyaha golaha shacabka laga keenay beesha Xabadle, taasoo sababi doonta in tartanka madaxweynaha Soomaaliya dhexmaro siyaasiyiinta Digli Marifle iyo kuwa Daarood. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa la sheegay inuu taageersan yahay qorshaha Fahad Yasiin iyo Farmaajo, waxa uuna ku bedeshay wasiirka arrimaha gudaha oo 3 bilood ah iyo inuu keensaday dhammaan xildhibaanada labada gole oo beeshiisa. warar kale ayaa sheegaya inuu jiray isafgarad kale oo lacag cadaana. dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ugaaska guud ee beesha Xabadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyagoo kulankooda ahaa mid looga wada hadlay arrimaha gobolka Hiiraan iyo dhismaha Hirshabeelle. Ugaas Xasan oo muddo bil ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulankii labaad la yeeshay madaxweyne Farmaajo, waxayna si gaar ah ugu wada hadleen geedi socodka nabadeed iyo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle ee loo dhan yahay. Ugaas Xasan ayaa lagu waramay inuu la dhacsan yahay qaabka dowladda federaalka ee u maamuleysa dhismaha Hirshabeelle, isagoona u muuqday inuu ku taageerayo dowladda dhismaha maamulka la filayo in Hirshabeelle ay yeelato. Ugaas Xasan oo hore loogu bartay mucaaradnimo iyo in uu kasoo horjeesto maamuladii hore ee Hirshabeelle xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si aad ah ula dhacsan nidaamka socda. warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in magacaawista wasiirka arrimaha gudaha uu ku yimid dalabka Ugaas Xasan, taasoo u sababa inuu aqbala nidaamka doorasho ee Hirshabeelle xilligani ka socda. sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda ay ku tixgelinayso ugaaska soo xulidda xubnaha xildhibaanada beesha Xabadle ugu mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Ugaas Xasan ayaa lagu xasuustaa go'aanadiisii maayalka adkaa ee uu kaga horyimid dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedeymihii uu warbaahinta ugu gudbin jiray. dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo lagu soo rogayo gobolka Tigreega ee dalkaasi xilli uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed amray dagaal ka dhanaa maamulka TPLF oo weerar ku qaaday xeree ay ku jireen ciidamada federaalka Itoobiya. golaha wasiirada dowladda federaalka Itoobiya ayaa kulan ay maanta yeesheen ku go'aamiyay in xaalad degdeg ah lagu soo rogo gobolka Tigreega, taasoo socon doona muddo 6 bilood ah. waxaa kale oo uu golaha maanta isla qaatay in hoggaanka ciidamada federaalka Itoobiya ee gobolkaasi uu hogaamiyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. go'aankan ayaa u muuqda mid go'doon lagu gelinayo gobolka Tigreega oo si adag uga horyimid dowladda federaalka Itoobiya, isla markaasna abaabulaya dagaalo ka dhanaa xukuumadda Abiy Axmed. Media.